السلام عليكم أصحابتي كسر هذا channel كي آمنة beauty أدينكم مالك ساكت جوكتين واني سلام أصحابتي ما أنت محكر لنا محلها يعني أبايالها حاملها إيو قبلها أو بيبيga يرقمان أو ناس كنوجيان سي اسكو عاتيلاين سؤالكان مر بدن على سويدي وقتيان وهلوباي inaan igu soo suubiyo video laakiin maanta waqti aan haystaa sidaan iga soo suubiyo videoga marka maxaa lamada meel isku keen lamada video gabdhaha xaamilaha iyo gabdhaha babyalaha yariska qaba naaska nuujan say isku caateelayeen okay alaabta aniga isticmaal qaar oo maxaa jira gabdhaha xaamilaha isticmaal kalin iyo qaar gabdhaha naaska nuujan oo isticmaal kalina jiraan sidii qalki amal ma isticmaal kartid because محلا حاملة تاي خلق معستمال because محي تاي baby بناس سيسا ناس عنق مركو عنا كعبو عنق يكعتوا مركو مربتي وح عنقاي أو وح دمايا وأنا إسكال على سبب حلسكو عاتي أوكي محلا هاي دابيالا جرا أو لسكو عاتي دابيالا بليس ها استعمالين وح إنك كسينين ها استعمالين وح مركا استعمالي سو وح الدبيع استعماله كوغ maxaa hor u sii galeena gabdhaha oo naaska ilmaha siiyaan ilmaha yar qabaan say isku caateelayeen baby naas asisa khalka ma isticmaal kartay laakiin maxaa isticmaal kartaa chia seedka isticmaal kartaa chia seedka biyaha ku shubeysa murmuro oo ku jira murmuraha chia-ga waa cabaysa calooshu ku buuxiyaya naaskana markano caano badan oo ku giliyaya cunuga kii kala ku soo heray حبرشات جوان كسر للجنال كيجي أنا يوصف عنا شرحه حبرشات كوعبك تحدي أو بيبي الناس أسيس محل هاي الناس كان عانوا بدن وكوجليا عافيمات بدن عافيمات بدن وله ذاي إن محل هاي حبرشات كسر سبر كيس محاكو جرا إنها community كيجي أو كجرا سبر هاني مسيدا وأركتين دجامة هندية إيه دجامة عرب كسر ليسين حبرشات على عربة وقصة صومال مقاقاني لكن هدي الدجامها أو أجنبي أعتقدين واتوسيسي مقع جوني ولا هي لكن حبرشات مقانا سو لكن دجامها هندي مركتها وقاعدة واتوسيسا والقصية يعني أسيقو أو هندي أهاني ما أني سو قلي بعض لكن أنا في عربهانا وقصة حبرشات على سو ناس كن أنا بدون وكوجليها عنقنا أنا بدون وكوهلا هذا كن عفمات بدون كاليسا حبرشاتك محاكوسو هري إن أبايضة أو بيبي ناس كعسيسة محاسة ميسا راشين كميش بيحي سلسليت أعنو لذي أو سوق إباسة وحسنا ناس كجريسة محاعنيسة عافيمات كسا عنيسة هاسلهن عنوغا الناس عانا ميغا هلايا عنوغا ناس عانا بدنو كهلا دونا especially خضارة بدنا سميسليسا كسكسا سميسليسا صورت واسمال صورت وقليا لغا صوبيه أمبولا استعمالكتا أمبولا لكري أمبولا بوكر لغا سوبي أمبيكر لغا سوبي أمبولا سمبوسي لغا سوبي دجاج وعنكتا ملاي وعنكتا هيلبكي وحي أو أدي أو برور أهمركنو عسكري ويسا سي أو محلها سي اسكو عاتيين عنو جيرا قولكو كو جوغا ناسا سيسا وقت أديك مسكو هلو سي وقت أدي اسكو هلو دونتا محاسميسا إن ناسك مركب عنق أساس إكسس عربتها ناسو بس أوجا ناسك إكسس كأسود بس ممكن ناسك عنها هويدا عنها هذا بيبي جاي محونا قلا خرير محسكو بدلا عصبة لنا نسكو بدلا عني مركب محل عربة عنق جاي عنها إن أقول لستا مس عنق جاي لمس عكور إن عنا أساسا ناسك أنوجسا كبعدي إكسس كايا سوبيسا لما سحك بعدي عنقاس أنا سيدونتا because محل لها هديك ناسكي محون خلا دنان محون خلا عنه عنق أسيل أنوجلد دنان أو نخلا عنق الموفيعنو مركا لما سحكور عنقا ناسي سلسوا نوجيسا كبعد إكسس سوبيسا محل هاي أن أنا مركي أنجرتينك أنتجر بارك أنتجر محاركجر الجنبي بدن أركجر أو إماجرين بارك إكسس كسمين بيبي يريسيال أو أمله ملخيار أي بطن بيجي وجرا بارك أنتجر جردينك الماكود ديلان عنقا صاريسا محلها عنا أصول استمركنا وقاديسا ميز محلها كهرباء سيسا يا وسأرديسا
maxaa soo xiraysaa fanaanada bacda soo xiraysaa fanaanada bacda oo exercise ka soo xiraysaa jardiinkaaga tagaysa waa la soo ordaysa cunugo riixaysa markino socod boosiis hada orda kale markii socod boosiis bagiga aad riixaysa bushak sameeytaa hadii Soomaali joogtaana markino waxa ugu tagi kartaa familka xaafadaha guriyaha maxaa lahaay meelaha soo soo wareegi kartaa socod boosiis markino ina fanaan bac xirata markino maxaa lahaay exercise ku sameeyay doonta maxaa niyo sidana fanaanada bacd usiga loo suubiyay gacantaada gurigaaga adiga ku sameeysan adiga suuqa tagan especially waan ogahay gabdhaha Soomaalida walaalahayga oo ila joogan maxaa lahaay maxaa la Soomaali joogan inay halayni fanaanadayaalaha soo maxaa laha abaayada oo naaska si saasa sameeyta qudaaraha cunaysa cunugaaga naas siinin maxaa siisa naaska markaa nuujisa ka bacd lama sac ka bacd la siigta ka hor ma siigtay because maxaa la naaska cusboon khalaay caani cusboon khalaay dhanaano khalaay cunuga ma fiicano marka caanaha si fiican nuuji cunuga ku hurto exercise soo sameey soo dhamay dhac hadhow markino nuuji cunuga hadii kal ulisa ka taamko geedka lagu liso markano waa ulisaysa finjeerka u galiyaysa soo saasa sameeyta gurigaaga dhaxdiisa ama ku sameeysaa jimacsa ku sameeysaa oo exercise adigoo qalka cabin qalka horta xeerka dhan oo jira cadiinka caloosha dhankaaga caloosha dhan gudaha galay caloosha dhan euro ka dhiga meelaha kale euro ka dhiga laakiin caloosha meenti caloosha saad euro uga dhiga qalka soo maxaa la kliniga olvero ma cabagtay waxaas dhan waa ina iska ilaalisa laakiin maxaa cabagtaa habeenkii because habeenkii waa hurdaysaa Soomaa abaayada oo babyga yariiska naaska siiso maxaa sameeytaa maxaa lahaay qajaar cucumber iyo kamsar caleen hadii kamsar caleen hasalin mints nanac jacleen alda af arab nanac way dhahan af Soomaali usiga saas leeyo reexaan ma laakiin kiisida xanjada markii xanjada la cunay kan soo oo ku soo arfay kaasa laga soo biyay caleentaas laga soo biyay maxaa lahaay ashiisa aan kamsar caleent iyo kaasa markano kaasa aan aad u jeclahay maxaa la kaasa shiidaysa maxaa lahaay jirkaaga uu fiicanaya maxaa lahaay ونكو عاتية جيد كاس أفكنو كو عرفيايا جكنو فيعنتا خجارك بيا لغا صوبي محوصوبيا موت محالها جيد كعلوش ماكينة علاش هبينك وجيفتا هبينك ولا شقايا إنو ماكينة دخاخو أو محالها إن محال عدينك دلاليو سو كاس أسمكتا هبينكي إنا سررت كورين وعاويسا كبعد وغرديسا بيبي مرقو ناسك أو أكجوجيسا markaas waxa rabtaa sameeyta qalkiya caawagta kaniiniga alvero oo clean cleanska oo dacarka laga suubiya caawagta usuga oo maxaa aniga oo sameeya gabdhaha abaayala Soomaali joogan iyo abaayala Kenya joogan ma oga abaayala Kenya joogan hadii laga hadlayo laakiin abaayala Soomaali joogan iyo Kenya meelaha kale oo laga hadlayo kaniiniga dacarka insha Allah sidoo loo sameeyo anani keena doona video ka arka doonta hadoo ilaahayna gaarsiyo soo maxaa sameeyta asaas markii babyga naaska ka joojisa maxaa sameeyta waxaan apple cider vinegar qalka cabaysa abaayala Soomaali joogan qalka diihaanin markuu apple cider vinegar exactly dahaanin usigo maxaa lahaay tufaax hada soo hata usigo tufaax qalki waa isticmaal kartaa okay way so meesha aan ku soo gagabeynay abaayada oo maxaa lahaay baby nice siiso abaayada xaamilaha soo hirtay aniga jima hada balaayo waqtiga hore jima taga jirin parkan ku soo ordi jiray jardiinka ku soo ordi jiray جيم كان تاغو maxaan taga galaaskan galo naag xaamilo oo 8 bilood caloosha halkaas cunugeed markuu caloosha dhaqaaqay waa arkeena exercise keena bartaa baaskiilka koraysa waa la booda inta maxay ku soo xiraysaa caloosha xarig oo suun ee hoos ku soo xiraysa kor soo qaado exercise keena bartaa maxaa lahaay xaamilo data markano exercise waa sameeyta exercise laakiin oo culays oo weyn ama sameys socod amal waa soo socota maxaa lahaay horta qofka marka uu leeyahay alxamdulillah because ilaaha ba ugu talgalay qofka marka uu leeyahay of course gabdho badan way ilaan gabdhena micna si ana amal markaan uurka yeesho dadka ewer naqdaan ah waa caatoowa dadku ku jirtaan ma ii uurka laakiin dadka caatoowa yana ahay qofna ku xiila waxna qofna ku kaasana alxamdulillah wax ilaahay ba ugu talgalay waay laakiin hadii rabtaa inuu wax ku korin maxaa sameeyta gurigaaga dhaxdiisa exercise ku sameeyta waa baxta gymka tagta wadamahan Yurub joogta markano
جيمكا تجيسا إكسس براها يريسكا كوركوريسا خفيفك مركنو عسميسة تريني وحاسة دتكاسة جوجان محادثة أنا حاملها هاي محاسوبي كلا والغو شيغا محاكا لكو سيري هدي أوراشي مهربتا مركنو أنا إسكالا لسا سليدي وحي عافي ماذا أبدي شكتا عافي ماتك آدو في عنتا خضارها آدو في عنتا أنا كسو مالا مركنا خضارة معنو خضارة وعنو كتها عافي ماذا أدقنا يكون تهاي guriga dhaxdiisa exercise ku sameeyay kartaa waa soo socodka socodkaas aad soo socodayso markii dhaloogaga soo gaaro maxaa lahay wuu ku fududaada ana markii uurka qaad dadka socodaan ahay alxamdulillah marka astaaka tagayna horeyaan ka dhalaa soo maxaa lahay socodka badso maxaa la waa toobaysa soo maxaa lahay baayada xaamilaha jim waa tagta exercise khafiif ah sameey kartaa maxaa la raashin health waa cuno kartaa laakiin alaabaha isku caateeya ma cuno kartay sida qalkii camal ma caabi kartay alaabo qaar badan caabi kalina jira jiya waa caabi kartaa jiya maxaa lahaa caloosha lagu buuxiyaa jiya seed waa caabi kartaa laakiin inta kale waa inaa ka dheeraata wax la isku caateeya because waxa la isku caateeya wixii afka gelisa cunugiya kula cunaa caloosha cunug kugu jiro baby kugu jiro kula cunaya marabta cunugaaga inuu wax ka gaaro abaayada oo maxaa lahaa babyga yar oo nuujiisana إذا نساس عمل قلق مع عبكتي وح أفك جلسة عنق يراك عبايا مركو أنا إسكالها لسه وحل أو الإسكو عاتي سيدي محل هاي جرين تي وأنا إسكالها لسه جرين تي أو محل هاي وتشانيس كأ وأنا إسكالها لسه محل هاي قلقي وأنا إسكالها لسه كنيني دحر كأ because محلها مشوش كوجي علوش الصحية وسخرنا كانت فيها مربتي وحي هذه علوش أفك جلسة baby oo kanuujisa babyga wax ka gaaraya marka marabta babyga inuu wax ka gaaro so I hope videogan inoo wax ka faa'iideysateen hadii wax ka faa'iideysateen please comment ka bixiya abaayalaha oo xaamilaha iyo abaayalaha oo naaska nuujin abaayalaha naaska oo nuujin guriga ku sameey kartaa exercise hadii family oo haasta babyga ku fiilan masxaajigaaga markano waqtiyaha oo magaciisa usiga oo guriga ku soo naqalay usiga baby uu tagata ina baby naaska si fiican ugu dharjisaa markano aan nuujista fiican jimka tagta oo soo sameey kartaa adigoo maxaa lahaay oo iscaatay kartaa adoo baby haasta markano iscaatay kartaa ajnabiga maxaa lahaay intaas sameeyaan maxaa kala soo yiri abaayada xaamilada maxaa lahaay maxaa sameey kartaa adiga marka dhashaa sida ana camal markii aan dhalo wax ma kala ogeenin maxaa lahaay intaan geli kan kala ka bixi midwife keegi marka ay imaad guriga lagu imaadayo yukiga marka dhasha ka baxday guriga marka ugu imaado maxay siisay warqadiyaal oo exercise derbiga lagu hal saarayo derbiga maxaa la buufin calo dhabarka gala la geeyayo oo maxaa la baloon oo wax fadhiisa la istaagay lugaha dhulka sida baaskiilka loo wada lugaha waxaas dhan ay siisay ee dhahday waa dhashay waa ina exercise samaysaa waa korka waa ina jimjimcaysaa soo hayleen intaan geli intaan ka soo bixi marka dhashaa maxaa lahaay isbuuc ka bacdi exercise blab maxaa the quicker you will lose weight the quicker marka hada ignore subsa ciilka ku kore marka xaamilaha ahayd muxuu kugu naqlaa adeega kugu naqlaa inuu kugu dego marka dhasha ka bacdi isbuuc ka bacdi maxaa lahaay exercise blab ani saasaan ku dhahay kusada waqtigan hadda lagu jiro umul iyo 40 berry iyo malmalaal ismariya iyo maxaa la saliid macsar saliid tun iyo saliid magaciisa ismarmariya waxaas waa dhamaaday waagi horiyo ahaay laakiin hadda alxamdulillah waa dhala horiya loo sii socdaa ani maxaa la wax umul sheegay wiligeyga ma arkin umul wiligeyga ma galin hal bir ma galin istaakan ki ma jigeeday hor u gala maanta kal suuqa ma jooga ay bareegan ku jira soo maxaa lahaay adeegayga ilmahayga kale oo guriga joogana ku mashquula marka wax oo umul la sheegay wiligeyga ma arkin soo maxaa lahaay maxaa ka gaar kartaa before oo maxaa lahaay oo ciilku kugu sii saaid marka la dhal qofku kugu sii saaid maamaha ilmo cunugay guriga fadhiisa laakiin isla marka ta ka gaartaa guriga dhaxdiisa jimcso YouTube hada yaala oo exercise badan ku jiro ki garbaha hana ki caloosha hana ki lugaha ki galaalki dhabarka ki geesaska oo lagu tusaa step by step yaala hada YouTube meesha ka fiirsan karteen insha Allah ayo videogan ina wax ka faa'iideystaan hadii videogan wax ka faa'iideysan comment ka bixiya asxaabihiina la share garaysta beelka taabta beelka macnihiisa maxaa waa video kas aniga soo geliyo sidoo inigu soo gaaro hadda maxaa rabaa inaan dhaho always stay Jabiiba
hadda maxaa rabaa inaan idho mac salaama guys bye